ilaa meel labaatan kilomitr no jirta baanu u lugaynay ubadka rarab baa lagaga soo aaday ama waaa loo yaaana sida la loo sameeyo ka kuga soo soo intaanu kusoo gaari iyo khortagysa markaa waa col aan cidinahaba yahaatee ilaha u daayo a ka oinao klyamaanta dhaday maaha qoyan masiibada ku dhado kale mah boqolaal ku dhaca baa jira oo aan la soo gaarhsiin oo lasoo gudbin oo halkaa ku naf baxay oo ku naf waayey daawadayaal halkani waa xabaalaha baqiic ee magaalada hargeysa aaaga qofkii labaad oo ah inan yarow sagaal jir a taasi oo noqonaysa qofkii labaad ee laga aasay qoys ay ku degtay shinni taasi oo u geysatay dhibaato aadu fara badan waxaana inanta halkan lagu aasiya ka horraysay wiil isaguna markaasi afar jir ahaa oo isaguna dhibaatada shinnidaasi u geeriyootay guud ahaan shinnidaasi ku degtay qoyska ayaa waxay dhibaato gaarsiisay shan qof oo laba ka mid a ay geeriyoodeen halka saddex qofna haatan ay dhaawacyiheen da haddaba daawad yal barbakeyga waxaa taagan xaamud maxamuud ramaax a adeeka auadoaniguwaaaha ciyeelka adeerkood ruma inan kan kalena walaala nahay caruurta dhalay markaa beeshu geedibahad waanu soo hayaaman ma garameeshu waxa hayd kadar dawga ladhaahda foodiisa yar baanu degnay maalinta markii aanu degnayna caruurta danyaro naga fooraray ba lay ciyaelka inooga soo dara laba caagadooda biya ciyaalkii intaana biyihiiba gaadasisibyar ka sokaysay ayuumba horta masiibadan ugu <laughs> galan bahashanu hoganaysa oo show la cariyay oo cadaysan uba ciyaalk ugu galsidaad u egeeg staagtaag dhibcunbaabsayayamaryaababai sagoo markde uhayn waay qaniyadi dhan walbaga dhufatay isagu bahyu jra buurtu ka baxay ka caynaaniyey ee dadka u qayliye e ad bed farxadkiisa d laguba ogaadayna wuu ahaa orodkii ugu horeeye aabahooda ugu horeeye dad oo kolkiiba ciyaalka ku dhacay isaguna kuwa iyaalartii kale jiian adumar idultagdabcykolkiiba dhulka dhigatay marku arkay oo galoloti ugu tuurtay halkan laambaahiyaa ka jabsada markaas kaga horgufakaga daadiy ciyaalimagaranasa

dawdaye meesha ay dhibaatadu ka dhacday oo ah dawga kadir aya waa wa ku dhow kilomitr jiada woqooyi kaga beegantahay magaalada caasimada hargeysa sidoo kale waa ka tirsantahay degmada daram hadaba markii dhibaatadaasi dhacday ayaa waxaa u gurmaday bahda caafimaadka ee gdle waaana ila jooga dor maiil iyo sidoo kale dcr so danoo iyaguna ka mida bahda caafimaadka gedeble waana shasiyaadkii u gurmaday nsoo dhowow mail waan dhowahay nadr wxa horta dhibaatadu waxay ka dacday waadawga kadar reerku waxa sam way soo guurayeen deetana markii a halkii ay degeen ayay ciyaalka udhiibeen shirkaamo sia biy usoo dhaamiyaan biyi mark soo daaminnb ciyaalk deetana shinidanoo kacsan baa la kulantay <sweating myślę> sidii bay aad cyaalkii mark mid baa soo cararay la sadde iyaal halkiiba ku dhaceen midna <saiden> wuusoo cararay labaa dee tana halkii midba ku dhintay intii kalena iyagoo syriasa iyo aabahoodao markii dambe isno gaaday ayaanu xili dambe gaadnay roob baa day rafad baa la <laughs> galay aduu xili dambe oo saacada dambea ayaanu gaadhnay oo o aa aadam dee wti badan a ksoo weegt dibatd da mta kduldhaeen gurma nom gurmu ta dadkii badbadino oo maadaam ay komo galeen caruurti oouu yar yar yihiin

kuwanoo kelya maanta dhacday maaha qoysa masiibada ku dhado kale maa boqolaal ku dhaca baa jira oo aan la soo gaahsiin oo lasoo gudbin oo alkaaku nafbaxay oo ku na bad duhur baanaloosoo sheegay bad duhur markaan halkaa ka dhaaana waaanugaana sagaalkii habenimo ilayo id oawaa wti dheer doox xamar hora doohaa baansiigalnay waan galn meel kale oo yadna xidwaraabaalaydhado gaariga aad meeshu dh degayy halkaasaanu iyadana galnay taraagaasoo nagu dheeraa jidka oo xumaa roobab xooggan oo degan dooxiyo xoog u socday taasaa nagu sababtay inaanu ka raagno markii dambe jidka oo xun aad baanu u lugaynay ilaa meel labaatan kilomitir noo jirta baanu u lugaynay ubadka rarab baa lagaga soo qaaday ama waxaan loo yaqaana sida laxajka loo sameeyo wadda xumo meesha oo degmada oon ambalaas labaad lahayn oo ambalaaska ugu dhow uu geeddeebla yahay ayaa aad taasaa nagu sababtay inaanu ka raagno

koley dhibaata dhacday oo deegaanada degmada ad maamusho hoos <laughs> yimaad ba dhibaatadini ka dhacday bal idinku maamul ahaan sidad hawshan uga hawlgasheen horta run haanti mar kowaad waaandoonaaa inanu tacsiyeyo qoyska waaee labadaa ubade ay ka baxeen waxaan leen ina lila ajicuun aabaha iyo hooyada dhalay walen amiryo iman ilayaka siiyo ehelka iyo qoyskana waaa lendhaman amiy malakasiiyo iyagana bedelka hayr qaba ilahay ha ugu bedelo inta kale ee wa wliw dhibaatadaasi ay weli haysatana waxaanu ilaha uga rajaynnaa inuu caafimaad sareecan ah inuu ilaaha siiyo degaankni wu ka tirsa egmada dralam runtii degmadu waa degmo weyn oo ballaahan waxay isugu jirtaa dhul buuralaya iyo huanduanu joogndukoyigu wuxuu u badan yahay inta la gaaayo gubanka hoose dhul buralaya oruntwadooyinoodn d ay u dhib badan yihiin markii dhacdeeda <muchas> lanoosoo sheegay abaaro duhurkiibaa lanoosoo sheegay waqtigaasaan markaa gurmadkii ugu horeeyey oo gaarigan ambalaska markaa aanu diyaarinay oo waxaee isago ku qoran xanaanada ee geed deble oo iyaduna ka tirsan n degmada waxa wee darissalaam runtii waxaan aad ugu mahadnaqaya waxae shaqaalaha iyo ambalask waxa ee qoladii waaee ku gurmatay dhulka oo aad u ballaadran iyo roob waaweyn oo daay

وهاوي ميتر تو دي مركا وحوي لباتو انت لاك هاي وحوي يدو هاد هاي ستمرك سكوفلين اا إيه كالوات هاديسا وحوي مشرو دكتور كوين نامركي انا كاني دكتور كوين دكتور كوين كاول غاية مامكا سبتر كوى سوى او هاوي هاي غلانا هاوي وحوي وباتكا وحوي وشغين لكن هو حلو لينكرين وحوي دي نفتا الى هاي وحوي غادا يو تاب كاستي يدل كاستو وباتكا سو ان لو هاي qoyskana inta hadhay na waxaanu rajaynana hadi alaha in wixii ay u baahan yihiin inaanu meel kale looga doonin iaanu garab istaagioacmilubron oo hel almited internet muddo aasaacadood a adigoo isticmaalaya xidhmada keynaan